السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سود ومسكين كي مسكين عاود غبرتين برامج شطيرة من أول الدنيا على ذلك جبتين سود وهذا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سود وهذا أصحابي، سود وهذا أصحابتي، إذا شرفتي قيماي غاية بضوء ومسكين كي غبرتين برامج شطيرة من أول الدنيا على ذلك جبتين سود وهذا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بصرة وريسة سودو ولا شي معانتو سودو هذا سحبتي اذا شرفتي قيمة هي غايه بدا ومسكين كاد غبر تمبر مش تيله ملو بدوني على ذا كجكتين سودو هذا سودو هذا هذا دي قوس بتاي يوتيوب سبسكرايب صار جمبرال كفر لايك صار سما فيلم ميديا جروب كوسوبير كوسوبير سما فيلم ميديا جروب سي ادو من نقطة سحبتي يوتيوب كوكيرن سبسكرايب صار جمبرال كفر لايك صار سودو هذا سودو هذا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سودو هذا سودو هذا اصحابي مال ولد الدنيا على ذاك جبتين سودو هذا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هدي دلك ونبض نقضي ما انت انا ما قال هذا مقضي الشوق راح يدي يدريل كي كيراد كيرادين اذا ما دي حوق دلك الصومالية يدي قال نهر لقب سنيان او الشباب كي لقى اتكاضي او الشباب كي كلا جبين او حالدو اف عناتي او دلكي دولت كشقين صلوه لي maxaa dhaliyay khilaafka iyo shirarka beelaha maxaa keenay in dowladdii la mucaarado. Waxaan kula wadaagayaa xoog dad badan ay baraha bulshada ku baafiyeen oo mucaaradka ciidamadii koonfur guduudda ee laga qaaday magaalada muqdisho ayaa xalay qayb ka ahaa ciidamadii qabtay janaale. Warkeygii si fiican u dhageyso. Ciidamadii koonfur guduudda ee magaalada muqdisho laga qaaday ayaa qayb ka ah janaale ee lagu tilmaamay inay beel yihiin oo dowladdu ay ka wareejisay ee xildhibaanada maad salaadii fiqi iyo cabdiraxmaan cabdishakuur iyo kuwa mucaaradka ee baraha bulshada ku soo qoreen. Ciidamadaas ayaa qayb ka ahaa oo sawiradooda iyo sida ay sheegeen iyo ugu faraxsan yihiin inay qayb ka noqdaan ciidamada duulaanka wada. Bal warkayga dhegeyso. Haddii ciidamadii qarankii ay shaqeynayaan oo dhallinyaradii qaranka u shaqeynayaan oo wariyeena ku sugan janaale hadda inooga soo wariye xaaladda magaalada janaale ayaan codkiisa inishaday hadduu ilaah yiraahdo si aad u ogaatiin ciidankaas sidaa ciidankaas u ogaatiin soo dhawaada fiidogana sheergareeya adeer bulsho weynta soomaaliyeed anaa inaysa gudbinay adeer wixii la sheegaba waan ka daba tegannaa waa keenanaa ciidamadii habargidir ciidamadii abgaal oo magaalada muqdisho joogay ee madaxtooyada waardiinayay farmaajo waa bedeshay qabiilkiisu ku soo bedelay bobbbbb isagoo xildhibaan isagoo ummaddii soomaaliyeed ku matala xildhibaan qaran ah hooyada degan kismaayo hooyada degan koonfur galbeed oo xildhibaan u yahay markaasuu hab qabiil u dhaqmaya xildhibaan jooga galmudug ee xildhibaan galmudug ahaa beeshiisi waa ka hadli karaa beelo kalena waa ka hadli karaa xildhibaan beeledu laakiin xildhibaan qaran ee dowladda soomaaliya ku jira xildhibaankii federaalka ah ummadda soomaaliyeed dhan xildhibaan u yahay maraykan markuu tegayo beeshiisi ma soo dhoweynayso xildhibaankeeni ayaa yimid la soo dhoweeyaa lee xildhibaanadii ayaa waxay qorayeen in ciidamadii magaalada muqdisho laga qaaday madaxtooyada intii laga wareejiyey shabeelada dhexda iskaga daadiyey la yidhi ciidamo qabyalaatiin iska tagay taliyaha ciidanka madaxweynaha saraakiisha amniga waxay u baahan yihiin ciidanay si degdeg ugu baahan yihiin. Waxaa hadda wararkii soo gaaray ay sheegayaan magaalada muqdisho in xildhibaanadii magaalada muqdisho ciidamada tirada badan watay. Bal warkayga dhegeyso. Xildhibaanadii warkayga si fiican u dhegeyso. Xildhibaanada ciidamada tirada batay xildhibaana cabdibilyaal watay xildhibaanaha qooqanta waxay u saarayeen 11 xagee yala wardiine magaalada amniga u baahan xildhibaanadii waxaa lagu soo reebay wararkii soo gaaraya ee aan helay waxay sheegeen in xildhibaanadii lagu soo reebay laba askari ii kan laga reebi doono saacadaha soo socda ama maalmaha soo socda in madaxweynayaashii hore ee hoteelada deganaayeen ay joogeen 200 oo nin oo ciidana oo cabdibilyaal wad in iyakii laga dhaldhimay oo loo baahday oo la yidhi ciidamadu deegaanay xoreynayaan labalaba askari iyo u baahan yihiin in madaxdii hore ammaankooda la ilaaliyo qof walba ay waajib ku tahay dowladdii ku tahay qof walba oo shacabi ku tahay
in madaxdii hore aan la dayicin ammaankooda waa soo dhoweynana in hoteelle amniga la dejiyo, laakiin in cabdibilayaal iyo waxaasiy ciidanka u baahan shabeellada dhexe u baahan ciidamadaasi cabdibilayaashaas in lagu horeeyo. Waxaan rabaa marka inaan ii sheego ciidamadii madaxtooyada laga qaaday ee dadku ay qorayeen beenta, ayaan rabaa bulshada Soomaaliyeed inaan ugu farxiyo inay noqdeen ciidankii ugu horreeyey ee jannaale xoreeyey. ciidankii ugu horreeyey ee jannaale xoreeyey 10 sano ka bacdi, jannaale 10 sano Al-Shabaab ayay gacanta ugu jirta, oo gabdhaha ku deggan ay kufsanayeen, gabdhaha deggan ay ka soo carreen aabbayaashoodii walaaladood, gabadhii la qadaamaystay ee la yiri maya xalaalaa ii tah, ninkaan ajaanibkaagu guursado 10 sano wallaahi inaan bee kuu sheegin, si xaaraan ay ku guursanayeen qasaba aabbaheed markii lasoo wuxuulay adar anigu gabadhni Al-Shabaab siin maa, murtad baa tahay, murtad murtad dhalay, qoorta haddii lagu qabtana waa lagaa jare, hala guursado si sharci darra. Haddii maanta dadku say u soo dhoweeyeen ciidanka sida farxadda, sida haddaad aragto damaashaadka, ma malayn karti, ma malayn karti, ma malayn karti. Bal muuqaalkaasi halkaa inii raadinaya hadduu Ilaah yiraahdo qof aadaata ii soo diray hadduusan iga bixin muuqaalkaasi. Marka hadduu Ilaah yiraahdo waxaan la wadaagi doonaa hadduu Ilaah yiraahdo muuqaalkaas, muuqaalkaas ciidamada jannaale muuqaalkan raadinaya videoga sheer garee adeer dadku waqtigii qabiilka ka gudbi. ciidamadaasi waa in tusaya dadka sharafta leh videoga kuna la gaarsiiyo ciidamadii la dhihi jiray madaxtooyada laga qaaday koof guduuda inay noqdeen ciidamadii ugu horreeyey ee markii la qaaday xamar shaqo bilaababa ee dadka 10 sano la gumaysanaya xoreeyey jannaale. adeer ciidankeena ciidan qabiil maa, waa ciidan qaran, intaasaan kuu sheegaya. haddaad rabto inaan qabiil nagu celiso adeer waa kaa diidnay qabiil, waa kaa diidnay adeer macaani. hadduu Ilaah yiraahdo bal ciidanka ini shidaya nin saaxiibkaya ii soo diray nin, wallahi ma xusuusta dadka maantoona 200 oo kumidii ablaay ii soo diray. waxa ugu badan dadka waxa waaye waxay noo soo dirayaan in coronaviruska la iska dhaafo dadku coronavirus ay cabsi ka qabaan. muuqaaladaas haddaan waayo qofkii isaga isoo diraya videoga sheergaraya adal videoga sheergaraya waxaan anigu kula wadaagayaa waa wax sax. hadduu Ilaah yiraahdo muuqaalkii ma hayo, muuqaalkii ma hayo asxaabay, muuqaalka qofkii iisoo diray ma hayo, iga raalli ahaada. dad badanaa komidiyo ii soo diraya, qoraallo ii soo diraya, marka ma hayo, ma hayo videoga sheer garaya. laakiin muuqaalka waxaa ini shidayaa in ciidamadu ay qabteen jannaale ay qeyb ka ahaayeen ciidamadaasi inay ahaayeen ciidamadii koof guduuddii laga qaaday magaalada Muqdisho ay qabtay jannaale inay yihiin ayaan ini tusaya. hadduu Ilaah yiraahdo oo wariyaheena magaalada jannaale nooga soo warramaya ayaan ini tusi doona hadduu Ilaah yiraahdo. marka muuqaalkaasi qofkii ii soo diray niyo ma hayo, waxay ii raali ahaada videogana sheer garaya, videoga sheer garaya wa maasantahay. thank you, thank you. marka videoga sheer garaya lana wadaaga asxaabtiina adeer waxaa inii shidi rabaa muuqaalkaas sirka iga raali ahaada. dad badan ayaa qoraallo ii soo diray oo 24 hours nala soo wadaagaya. marka videoga sheer garee codkeerkaa rabaa inaan ii shido. ciidanka howlgalkan wada ay yihiin kuwii laga qaaday Muqdisho kana tirsan. thank you, thank you. halkaasi ugu sima, halkaasi ugu sima, allah ku sharfe, waad maqasheen u malaynaya. marka videoga la sheer garee, videoga adar kun hay la gaarsiiyo si dadku ay u arkaan waxyaabaha naloo buubuufinaya. haddii xildhibaan Muqdisho jooga oo qabiilista oo markii horeba shaati beena noo gashtay oo rabo annaga inuu sumcaddeena sharafteena ku ciyaaro oo been noo soo gudbiyo ay dowladdiina shaqaynayso oo ciidamadii uu qaatay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo u baahday ciidankan tirada badan ee 300 ah ee u baahday in uu ku qabto jannaale, maantana markii la qaaday la kaxeeyey jannaale lagu qabtay ummadda Soomaaliyeed iyo dadka reer jannaale iyo qof walba oo Soomaaliya waa ku farxaya ciidanka qabtay inay yihiin ciidankii madaxtooyada Soomaaliya laga wada ikof guduudah.
لكن ما صلاة تويتر كيس أم قرال كيس وحكوا يالله وحكوا يالله وضو يجيب عين وحكوا يالله إن إذا ما دعسي إن لقى كي مقالة ده مقدشو لونه وذي إن إيشان محل ده هاي وإن لو ذاقي يا نحر كيس إن لو ذاقي يا ما صلاة إن إذا ما دعسي إذا ما لقى وريجي قفل برد سوي غانا ما صلاة بيج كيس وكاس ما صلاة قفكي يغانينا أنا بين شيئين بيجكي سوا كاد ما صلاة قفكي يغانا يغانا وكواس إيدا مدي خورشاها ده صون مدحوين فرماج يدقال كفول لغولة داد كرية مغديشو إيدا مدي إلا لاد مدحتو إذا كاها الصومالي أرورك لحدانيات أيا لو وريجي لغو وريجي أمنيق مدحتو إذا الصومالي يدو لغو بدلي إيدا مالاقا كيناي قبل كيقدو بوينتكات فيرسيا بوينت قال كاس كم فيرس وانا كاس خورال كاس خورال ك فيديو كشر كري ادر اذا ما دينا وكواس يسقوا اذا ما صوب بندقي اذا ما سيدا ترى ابدا وكواس صار صوب بند خورال كواس هي وكواس اذا كعبد بلياش صوتا واني ما كان سيدا اقل بيسن واذا ككوف جدودة او جيدين wuxuu yiri ciidankii laga qaaday madaxtooyada habar gidir ama afgaal waxaa madaxtooyada laga wareejiyey waxaa lagu daadiyey shabeellada qashin baa tiinaa liida tag ciidamo ayaa gada laga keenay mareexaana madaxtooyada lagu wareejiyey waa sida uu isaga qoray waana xildhibaan maxaa marka ay dadku arkayaan xildhibaan eri noocaasa qoray aysan wixiina ay daadsiyin aanan la fahansanayn dadkana ay sheegeen in ciidamadii laga bedelay madaxtooyada wax jirina aanu soo bixin taliyihii ciidankana uusha sheegin dowladda qorshihii u wareejisana ay sheegin sababtoo dowladdu hadday tiraahdo jannaalaan ku qabeynaa qorshaha difaaca la gelaya al-shabaabna weeraro iyo kala hortagay ciidanka tageen laakiin qorshihii amniga ee lagu qaban lahaa ee la dejiyey ee ciidankii loo baahday waa ka fashilmaya laakiin maanta markay tageen jannaale oo dadkii ku soo dhoweeyeen oo shacabkii ku soo dhoweeyeen oo al-shabaab iskaga carreen oo dadkii ciidankii ay soo dhex galeen maxaa dhacay marka maxaa la isweydiiyey ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed ciidankan sida gaarka u tababaranay gofguduudda meesha laga keenay markaasaa waxaa la yidhi waa ciidankii soomaaliya laga keenay madaxtooyada soomaaliya taliyaha ciidanka xoogga u baahday inuu deegaanadaas ku qabto janaal iyo deegaanada u dhow marka dadkii dhan way farxeen way soo dhoweeyeen in ciidamo loo baahnaa ay ahaayeen ciidankaasi oo qaranka u baahnaa dadka soomaaliyeed oo aniga u baahnaa marka haddii marka xildhibaankii uu qoray ereyada noocaasa dadkiina ay dareemayaan uu message khaldan u dirayo ereyga uu isticmaalayana erey qabiil ay tahay ciidankii abar gidira la bedelay kuwii abgaal gada ciidan laga keenay gada ciidanka laga keenay xaggee joogaan gada iyadaa ciidan u baahan gada iyadaa ciidan u baahan oo ii sheeg maxaa la dhahayay xaaladdu ay adag tahay oo aan rabo inaan iyadana in tuso video gortaa la sheergaray waxaan rabaa inaan tuso xerada ciidanka ay joogaan axmedoobe mandera ayaa sawir laga soo qaaday waxaa sawir ka soo qaaday ciidamadii xalay yimid qof ka mid a ayaa yimid ayaa sawirkaas keenay baabuurta waa iska joogtaa wax ciidana ma haystaan baabuurta xeraday ku jiraan waa intusayaa wax ciidana ma haystaan wallahi wabilahi watalahi xataa waxay leeyihiin kaduubay wuxuu leeyahy madaxweynaha soomaaliya ciidan anagu waxaanahay ciidan qarananah dalkaa usoo hanjabnay in la wada hadlo waay laba nin oo markaas ciidamada dadkii joogay baabuurta waardiyeenis ah waa xerada hal ciidana ma joogo kulli waa ka wada tageen caawadan waxaa lii sheegayaa inay kuwo meel ku goodaysan yihiin oo afartama oo la doonay oo lagu maqan yahay weli oo ciidamada ay ku raa joogaan oo ilaa hadda meelay saani iyo cirib dhigeen lala'yahay laakiin xerada ay ka soo baxeen iyadana waa in la wadaagi doonaa marka gado iyadaa ciidan u baahan kuwii muqdishaa loo qaaday haram cad iyo gorgoryaa loo qaaday meseejka uu qaldayo marka madaxweynaha qabiila qabiilna meeshaa laga wareejiyey abgaal iyo abargeera laga wareejiyey ciidamo waxaa la keenay gada oo madaxaana ogaada soomaaliya ogaada kacdoona jira afgembiyaa jira sidii siyaasba dadki waxaa la tusayaa message qaldanaa la tusayaa maxaa marka caawa isoo gaaray caawa waxaa isoo gaaray war farxadeed oo ummaddii soomaaliyeed haddii ku farxdo ama la gaarsiiyo qof walba oo maraykan jooga oo hawiye sheeganaya waa messejka caawa nuuc kale un dhigaya igaraa lahada ummadda soomaaliyeed